bisha ay tahay 72-ka August sanadka 2017 lagu soo gabagabeeyay halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan koo waxaanu tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhexmaray labada reer ee walaalaha laba waxaanu bogaadin iyo hambalyo u direynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka hawlgalay ilaahayna ku guuleeyay inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday saddex waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aroosan Buuhoodle afar in maamulada garoowe iyo muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan gaar ahaana Buuhoodle shan in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee garoowe iyo muqdisho lix in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland toddoba in garaadada cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaarsiinaya in Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland laguna burburinayo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo sagaal waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasaxlaan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda toban waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay intaasuu qodobaas 17-ka qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagabeeyay maanta aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday ee qodobadaas baa lagu heshiiyey waad ogtiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen alxamdulilaahi rabbil caalamiin hadda meel isha ay marayaanna waa meesha wax ku oolka ah shirkan dee shirarku iska socon maayaan in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah 4-4 oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono waxaa ajendiisu noqon doonaa tirada ergooyinka ka soo qayb gelaya maxay noqonayaan madasha shirka lagu qabanaya xaggee noqonaysaa muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland ikinnagu ka mid yahay cimri dherarkiisa wuxun buu keenay un ahmiyadda arrinku leeyahay wixii deefudu haraa loo dhameeyaa wixii culisi waqti bay qaataan ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye marka u dambaysa Somaliland oo mid ah oo isku niyadsan oo sinaan iyo cadaalad cid waliba ay mataqaana ka hesho weeye horta ujeeddadu wax kale maaha
إن شاء الله شركة نحو قبسومي الدونة بشة سبتمبر ويهي مكو قرشي سنينو قبسومو تبايا غادي إذا ندان وحكا لداني منهم حالي نقو وعيه وكاس سيدي لوغو تلقاري مركي هرويم كأي وحو الباقو سعودان تام دعنا كو عن يدوي على خلف قلوان مدحوينها خاتمو لقي سوى سيلاني سيلاني ماشي ما فردي علينا ما فردي اللي بقى وحن كو فردي الله بدي قدي ايه وده هذا الكسو وده الى ارض صلوية و سيستم تدكاس دورتين مدحوينه هذا ايو برلمان كده يقول هذا وسيرة له وهذا هذا كان أنت أنا بلعبين دستور كسومالي لان وحقق دستور كخاتمة استيت وحقق إن أنا وهذا هذا لفرن سومالي لان يعد كلام وحل سلود أجيبها منك يروح الدستور كيجا كقرن كسهر كيستا أما مدحوينا كحجان هالنوع هذا أما وسير هالنوع هذا على الجارية وكذا عيا هذا السؤال لأن هشيس وعركو به إنك كوري ما دو هذا الكينا وحكا قبط أنا قوريد وعركا قبطني وأنا إسكوك الصون هاي شعرية كرسولي دي يتاجري دي نو هذا الكنو كتير أو كو كو أو أو كو أو أنا كورة شيء نحنو أي كو كرسويه مكان على قارب وسمني مكان على قارب قوت كسبني كني ذي سجاني كني با ترى دي كانوا بوشي هنتيني تديو كبيجين تديو كبيجين كمار صفصدا Can I get a
I don't know.